waxaanu taageersannahay oo ku shaqaynaa in xisbiga si xor oo xalaala loogu tartamo. Hore umay dhicin, mana dhacso insha Allah, in xisbiga lagu dhex tartami waayo oo cid kooto loogu xidho. Waxaan baryahaba maqlaynay sheeko la odhan jiray dadka laga tirada badan iyo dumarka kooto ha la siiyo. Xisbiga cid kooto loo siin maayo. Xisbiga waxaa ilaa imika muuqda afar musharax. Afartaa musharax: kow, waa guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, waa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis, waa xildhibaan Axmed Kijaandhe iyo Cabdicasiis Maxamed Soomaale. Afartaa musharax si xor ah oo loo siman yahay oo xalaal ah oo xurriyad leh oo aan garab taabasho lahayn oo aan dhafoor taabasho lahayn oo aan laga taabanaynin qadaadka oo aan garabka cid laga taabanaynin. Kii ugu soo baxa ee xalaala ee halkaa sanduuq la dhigo ee golaha dhexe mid mid loo soo kiciyo kurid la yidhaahdo ee loo kala tiriyo, waanu ku qasbanay inaanu taageerno. Waxaan filayaa afartuba inay ogol yihiin inay tartamaan. Afartaa mid ka mid ah oo aan filayo inuu odhanayo aniga keligayaan layla tartamin ma jiro, mana aqbalayno. Wax cid loo daynaya ma jiraan. Dee anigu ma odhan ama kama hadal haddii afartoodu intay isu tagaan ay mid u daystaan, taanu kama hadal. Taasina dee waa weji kale, waa la aqbalaya. Hadday si xora u tartamaanna ka soo baxa, waa la aqbalaya. Hadda kelmaddaan ku celinaya si xora aan leeyahay macno badan baa ku hoos jira. Xornimada waxaa ka mid ah golaha dhexe laysla saxo, waxaa ka mid ah cidda shirka maamulaysa laysla qaato, waxaa ka mid ah guddida fulinta awooddaadii isticmaasho loo ogolaado, waxaa ka mid ah waxaasoo dhan baa ka mid ah. Xornimadan ka hadlayaa inuu musharixiinta midkood liiska iska haysto, liis baa xeeriraalintana yaalla, guddida diiwaangelintana yaalla, liiska waa laysla eegaya inuu kii yahay inaanu ahayn. Liiska sokeeya haddii lala soo baxo cidina taa yeeli mayso. Waxaa kaloo iyana ka mid ah shirka meesha lagu qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo cidda maamulaysa iyo hoggaanka golaha dhexe oo ka horreeyo la doorto cidda golaha shirka maamulaysa, waxaasoo dhan si feera in laysugu yimaado oo loogu kala baxay u baahan yihiin. Shirka 10-ka Noofeembar ciyaar ciyaar lagu gaari maayo, si fudud laysaga gaari maayo, wax heshiis lagu yahay lagu tegaya, wax idi tuurta ku sidato cidina ku tegi mayso, wax idkiis ku sidato cidina ku tegi mayso. Xisbiga waa la wada leeyahay, waa loo siman yahay, hoggaan lix xubnood uu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, guddi fulineed buu leeyahay, gole dhexe uu leeyahay. Intaasiba awooddooda sharci ayay u isticmaalayaan oo qolana qolo kale amaahin mayso. Wixii aan waxaa ahayn Ilaahay haynaga hayo, sharkeeda Ilaahay haynaga hayo. Wixii aan waxaa ahayn wanaag dee ma soo wada, ceebun bay soo wadaa. Wixii aan waxaa ahayn, wixii aan laysla ogolayn wanaag ma keento. Annagu waxaanu diyaar u nahay oo aanu doonaynaa haddaan